xildhibaan mubaarig cilmi biddi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa si weyn uga soo horjeestay dhawaa ka soo yeedhay duqa magaalada burco. Soo warbixinta warka inoogu soo diray wariyaheena shaafici maxamed ibraahim. xildhibaan mubaarig yuusuf cilmi biddi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada burco ayaa waxa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka difaacay eedo uga yimi maayirka degmada burco, wuxuuna sheegay inaanu maayirku ku matalin golaha deegaanka hadallada ka soo yeedhay, isagoona maayirka uga digay inuu ku hadlo afka golaha deegaanka iyo gobolkaba. Waa sida uu hadalka u dhigay. xildhibaanka ayaa maayirka ku eedeeyey inaanu diyaar u ahayn wax ka qabashada garoonka kubadda cagta oo hore u ballan qaaday dhismihiisa. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya. Horta marka hore waan ka raali gelinayaa in aflagaadeyntaa leeg iyo hadal ahaan loo meel deeyin oo meel alla meel uu kaga qoray afsoomaaliga la garanayn. Waan ka raali gelinayaa wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, agaasimaha guud wasaaradda xiriirka kubadda cagta. Waan ka raali gelinayaa runtii hadalladii xanafta lahaa ee afiicinayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yidhi maayarka magaalada burco kulama socono hadalladii aada iyo aada u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban waa wax runtii u ayaan darro. Isagoo 2000 cod aan ku saarnay maayarnimada naloo beriyey oo 2 jeer ka cod badan ahay anugu, war raggii ugu codka yaraa uu degmada ka yimo Nasiib ku naloo beriyey oo 2000 cod haysta inuu laabta garaaco oo yihaahdo sidii intaasaan saacadan u qabanaya runtii kulama socono gobolkana waxay ku tahay sharaf dhac. Maayarku hadalladii uu halkaa ka yidhi waxaa laga yaabaa in dadka qaar israadaan sportiga gobolku hadlayahay waa hadal ay u soo dhiibeen dad dowladda xilka xil hore ka haya dowladdii hore, tanna xilka waayey ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya. Maayarkana waan uga digayaa inuu magaca gobolka iyo degmada ku hadlo, afkeega inuu ku hadlo, inuu ku gargaartoo burco. Waan uga digayaa runtii madaxweynaha waxaan leenahay mas-uuliyiinta aada dooratay ee aada ku xulatay dowladdaada meel kasta ay joogaan waa mas-uuliyiin qaran, waanu taageersanay, waana la shaqaynaynaa haddee heer gobol tahay iyo haddee heer qaran tahayba. Agaasimaha guud wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu hadalladii uu ka yidhi halkaasi ee uu yidhi dowladda burco iyadaa reebtay waxa weeyaan aniga oo xildhibaan waariga xidhiirka kubadda cagta wayla soo xidhiireen, wasaaraddu wayla soo xidhiireen, annaga iyo maayirka oo joogay noo yimaadeen ay idhaahdeen kooxda dowladda soo diyaar garee. Waxaan u aragnaa inay naga garjoogaan oo hadallada ay sheegeen hadallo run ahaayeen. Markaan ka hadlo kooxdii dowladda hoose, arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaara magaca dowladda hoose, stelatin kooxoodee lagu daray dheeraadka. waxaan leenahay runtii oo usoo jeedeynaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba gobolkan togdheer waa caasimadii labaad, sportigu maanta meel fiican buu marayaa. waxaan soo jeedin lahaa dub ugu noqotaan xisaabtiina, dabeetana aan nasiisaan intay ugu yartay 27 kooxood baan ka rabnaa inaan kaga qayb galo. intay caasimaddu qaadato in leeg baan runtii ka rabnaa. waxaan u arkaa inaanay burcaha garane inay maayarka un arkeen inaanu mas-uuliyaddan qaadi karayn, inaanu daacad ka ahayn sportiga gobolka, inaanu daacad u ahayn dhallinyaradiisa, inaanu rabin inuu meel geliyo. laakiin anigu waan xildhibaan mubaariga oo runtii maayarka dee waana la wada doortay oo magaalada waa nalaga wada doortay, waxaan leeyahay waanu ballan qaadaynaa inaanan ku xulin maayare annagoon dhallinyaradeeda inta kooxooda nasaanba shuruudaha buuxin doono. maxamed yuusuf cabdiraxmaan maxamed muraad ka ballan qaaday halkan in dowla hoos ahaan isagoo odagii magaalada in garoonka wixii maintenance ee wax laga qabanayo haddii albaaltay iyo haddii hagaajintaba inay isagu samaynayo. annaguna waxaanaba ka ballan qaadnay anigu mubaarig ahaan 500 doonaan bixinayo mushaarkayga jaakra inuu ku doono ballanqaadkii halkaa ka dhacay 1500 doona 500 aan ballan qaaday iyo 1000 uu ballan qaaday jaakra ahayn way fushay oo waan bixinay. laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo, inay ballantaasi mid been noqotay. 2 casho ka hor ayaan xafiiskiisa ugu tagnay annagoo guddidii xildhibaanada ahayd, waxaanu ku nihi bal wax kale iska daa maayare albaalada garoonka 3 albaal oo keliya oo aynu garan karno lacag tahay 1500 doolar samee sacad buu diiday maayarku inaanu diyaar u ahaynu sportiga iyo garoonka wax ka qabto. shaafici maxamed ibraahim, telefishinka caalamiga ee somali cable, magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer.